siirudowna oo saarada waxbarashada Soomaaliya Maxamed Haajada Cilmi ayaa ka hadlay xariiqda maamulaysa ka dariga wada magoo laakiin ardaydu iskuulka waa kuwii ka hadlay saxaafada ee mowqifkooda cadeeyay waxa weeye iskuulkaasi waa iskuulka dugsiga sare ee ay leedahay degmada wada magoo ee ka tirsan gobolka Saraar waxa weeye maamulaha iskuulka ka shaqeynayay nasiib darro wax kastoo ku kalifay oo sameeyay faldambiyeed runtii aan wanaagsanayn isaga oo iskuulkii fasaxay waqti aan iskuulladu fasax ahayn oo ay dhiganayaan mafaatiixdiina qaatay macalimiintiina kala diray weliba magaaladana ka safray oo gobolka Togdheer iyo magaalada Burco iska tegay falka noocaas ah oo ah xadgudub waxbarasho iyo xuquuqdii ay ardaydu lahaayeen iyo iskuulka dhammaantoodba isagoo haba yaraatee aan wax sharci ah u haysan iskuulka la xiro waxa kale oo nasiib darro ah runtii Soomaalidu waxa ku maahmaahdaa qubsimo halbaa la siistaa in mas-uuliyiinta xisbiga wadani siiba guddoomiyaha runtii aad iyo aad u hayo ixtiraam inuu ku dhawaaqo inaan macallimiinta dowladda lix bilood la siinin mushah waxaanu leenahay haddaanu nahay mas-uuliyiintii wasaaradda waxbarashada hadalkaasi waa mid aanay waxba ka jirin xukuumadda xisbiga kulmiyey markii ay qabsatay xukunka gobolkan Saraar macallimiinta gurneysan ee mushaharka qaadataa waxay haysan yihiin 40 macallin maantana waa 127 macallin ayaa gurneysan kororka ay macallimiintu kordheen halkaas aad ka arki kartaan macallimiinta xukuumadda u shaqeeya ee gurneysan iskuulada dawladda ka shaqeeya ee 127 ka ah waxa weeyaan ma jirto bilo ay mushaharkoodii waayay ee mushaharkooda si regular ah ay u helaan waxa bixiyay aragga gobolka ee mas-uulka ka ah waxbarashada waxaan la horkeenayaa maxaa lahaa sharciga wuxuuna xaq u leeyahay waa Cabdiraxmaan Faisal Fimle Television-ka caalamiga ah ee RTV magaalada Caynaba xarunta gobolka Saraar.